halkani waa shabeel latifi barnaamijku waa diirada shabeelle qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne xogeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad dahfur ah oo lagu dahfuray xilfayaasha caafimaadka ee Puntland oo ka dhacday Garoowe barnaamijka idinku ugu soo gudbin doona hadal uu halka ka jeediyay madaxweynaha xogeenka Puntland dhinaca kalena madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa waxa uu xariga ka jiray mashaariic horumarineed oo laga fuliyay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar waxa uu u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Dhinaca kalena booliska Kenya ayaa xariga waxa uu xayiraad uu ku suray Soomaaliyeed oo ku jiray xabsi ku yaala dalkaasi Kenya. Barnaamijka idinku ugu soo gudbin doona sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid ah bangiga caalamiga IBS iyo waliba hay-adda SOS ayaa waxa ay dad ku dhaqan degmada Diinsoor ee gobolka Bay ee lacago deeq ah ay gaarsiiyeen. Barnaamijka aynu kugu soo gudbin doono qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan diiradda Shabeelle. Haddii ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka ee Shabeelle TV. waa hagaagayn daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda Shabeelle. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xaflad lagu dahfurayay guddiga xirfadlayaasha caafimaadka Puntland oo Garoowe lagu qabtay munaasabadaasi. Haddii waxaan la daawataa hadal uu halka ka jeediyay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash. Oo aan isku baranno guddiga xirfadleyda dhakhaatiirta ama caafimaadka waan idhaah, waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay in guddidu ay dhallinyaro u badan yihiin marka laga reebo sagsaag oo aad maxaytay rugcadaa hore ah oo raggayagii hore ah. Sidii uu nin halkan ka hadlayay sheegayey, runtii waa dad la falgeli kara casrigan socda hadda, oo aan wixii outdated iyo wixii sida dadka qaarkii. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadcelinayaa in Allaale intii kasoo shaqaysay xaflada tan ama mashruuca kan qaaliga ah oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku oo wasiirkiisu ugu horreeyo. Waxaa farxad inoo ah, anaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Runtii waxaa jirtay saddex dowladood oo tan u dambeyso inu hadda ku jira ayaan kasoo qayb galay. Ilaa 2009 baan maxaytay wasiiraanka ahaan jiray. Intaaba waa lagu hameeyey in la sameeyo guddiga kan ama ururkan oo baahi weyn loo qabo. Dabcan dowlad qolo kasta meel ka soo gaarsiise waxaa ku guuleystay inay maanta dhammaystiraan wasaaradda tan maanta joogta iyo ciddii kala shaqaysay. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay, aad iyo aadna ugu mahadcelinaya. Guddigan shaqadiisu suma aynu tilmaamayno hadda, baahi weyn baa loo qabay runtii, loona qabaa. Waxaa inoo sheegay raggii dadkii iga horreeyey muhiimadda guddidani leedahay. Waxaan qabaanaa in sida ay tahay guddidu uga howlgali doonto. Waxaa jirta for example dalkeennu, sida aynu ogsoonahay, muddo badan buu iskaga jiray qaynuun la'aan iyo dowlada la'aan dhexe iyo isxukun la'aan ama xukun la'aan. Waxaa marka caafimaad ka mid buu ahaado yararkii halka sheegayay laba liqdii iyo maxay tahay waxayna ugu badan buu ahaa runtii. Waxaa jirta iyaga iyo markay iskaashadaan walida caafimaadka qura maahe waxaa ama daawada qura maahe waa wadanku
halkaa waxa iga moodqoliyihii maxay tahay xaaloon jiray quality control waxyaabaha soo degaya qudhoodu inay iska kaashadaan baa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay inay serious ka noqdaan waxa loo baahan yahay iyaga waxay qabanayaan iyaga sheegay haddii ay tahay fairness haddii ay tahay maxay tahay qodob honesty qodobadii halkaa ku soo dhigayeen iyaga sheegay waanu ka filaynaa runtii waan rajaynayaa inay tallaabooyinka qaadaan waxaan rajaynaynaa dukaamada yaryar ee la iska fufurta ee urhalnaan kayr casiyo baynu ku dhigaynaa iyo masbaa lagu waxaynaya inaynu waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan maadaama isba urur dowliya yahay waxaan ballan qaadaynaa in lala shaqeeyo waxa laala wixii dowladda iyo xukuumadda kaga haboon inaynu maxay tahay garab istaagno waa hawl loo baahan yahay waxaan leeyahay waxaan ugu ducaynaa in ilaahay la garab galo kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan karaash oo ka hadlayay xaflad lagu daahfurayay xirfadlayaasha caafimaadka ee puntland waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin booliska kenya oo xiray dad soomaaliyeed barnaamijka ayn kugu soo gudbin doonaa balse iminka weli waxaad daawanaysaan diradda shabeelle waxaa idinkaga imaanayaa xarunta tv-ga uu ku leeyahay muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo xariga ka jira mashaariic horumarineed oo laga fulinaya degmada marka ee gobolka shabeellada hoose halka kuwo kalena uu dhagax dhigay oo ku aadan qaabka mashaariicdaas loo fulinayo waxaad waxna daawataan qaar ka mid a mas-uuliyiinta magaalada marka oo halkaa ka hadlay marka madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed uu xariga ka jira qaarna uu dhagax dhigay waxaan taagannahay iskoolkii weynaaye ee degmada marka finta una oo aad noo dayac tirtay mar dhow iskuulkan sidaan u qurux badan ood maanta hoos taagan tahay maalintii hore oo aad imaanaysay qaabkii as ahaa maanta weji ka bedelan ayuu leeyahay ama magaaladuba ay leedahay madaxweyne waan kaaga mahad celihaynaa wanaaggii badnaa iyo horumarkii badnaa ee aad noo samaysay intii aad madax maragta ka aheeday dalka aad noo haysay dowladda aad maragta dowladda noo hogaaminaysay waan kaaga mahad celihaynaa wanaaggii badnaa iyo sharaftii badnaadi ee degmada marka aad maaragtay muxuu ahaay ka mutaysatay maanta waxaad taagan tahay iskuulkii la dayac tiray la qurxiyey xerag jirkiisii waan kusoo dhaweynaynaa mudane madaxweyne miska soomaaliya guud ahaan gaar ahaan kureer koonfur galbeed ee daneeya ee aad ku dhiirigelinaysid inay nagala shaqeeyaan horumarka gobolka shabeellaha hoose habeeni maalin aanoo kaaga mahadcelinaya imaatinkaaga markii saddexaad caasimada gobolka shabeellaha hoose sidaasi lamid ahaana kaaga mahadcelinaya mashaariicdii adiga aad kula soo dardaarantay inay fuliyaan hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo dib u xasilinta soomaaliya si gaar ahaana kuwa gobolka shabeellaha hoose aad maanta u jeedid aad xariga nooga soo jirtay oo ugu horeyso suuqii khudaarta oo hooyooyin fara badan ay ka ganacsanayeen oo runtii aad u mahadursanaa sidaasi la mid ah xaruntii maamulka degmada oo iyadana sidaasi la mid ah dibudhis lagu sameeyey sidaasi la mid ah waxaan ku guuleysanay kawaankii weynaa ee hoosatada ganacsatada hoosatada ay ku noolaayeen in maanta aad xariga nooga soo jirtay xarumihii waxbarashada runtii ugu weynaa degmada markada 12 October oo aad adi bilo ka hor noo dhagax dhigtay haddaba gabagabada xarigjarkaasi iyo dhagaxdhigaasi uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan uu maanta u dhagax dhigay iyo kuwa uu xariga ka jira ay muhiimad gaara u leeyihiin shacabka ku dhaqan magaalada marka ee gobolka shabeellada hoose inaan markii saddexaad kusoo noqdo degmada marko oo maalin walbaba maalinka ka dambeeya oon imaana ay wax badan iska bedelayaan oo beegsanaysa horumar mustaqbal iyo amni iyo nidaam dowladnimo oo hanaqaadaya maalinba maalinka ka dambeysa ay heshay
runtii waxaan u nimid inaan soo booqanno wixii naga dambeeyey waxa ilaahay mahadiisa oo lagu guulaystay mashaariicdii aan dhagax dhignay inay maanta gebagaba yihiin ay soo dhammaadeen oo hadda la dhisaayo oo meeshii ugu dambeysay ay maraayaan ayagina aan furayno oo furitaankoodii la joogo alxamdulilaah ilaahay mahadiisa waaye tana guul ah waxaan tagnay oon soo furnay degmadii xaruntii degmada maamulka degmada uu ku shaqaynayay xaruntii suuqii ganacsiga ee qudaarta suuqii weynaa ee kawaanka haddana waxaan joognaa iskoolkii waxaana dhiman oon furi doonaa mashaariic kale oo isla markaa ah waxaana jecelnahay haddii ilaahay yidhaaho intaasoo mashruuc markaan furno inaan kuwo kale horle aan dhagax dhigno uu ugu horeeyo eeroboorka degmada marko waxaan rajaynaynaa sharaf iyo karaamo iyo horumar aad iyo aadaan ugu faraxsannahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada marko oo shaqo fiican oo wanaag badan ka qabtay dib u soo celinta bilicda magaalada nadaafadda amniga dib u dhiska intaba guul weyn ka gaaray yaan rabnaa inaan uga mahad celino guddoomiye adiga iyo shacabkaada iyo sidaa isugu xirantihiin aadaa ugu mahadsantihiin waxaan rabnaa inaad isku xirnaantii midnimada asay waddan sii xoojisaan aad iyo aadaa u mahadsantihiin iminkana kenya booliiska dalkaasi kenya ayaa waxa ay xireen soomaali ku nool dalkaasi kenya ciidamada booliiska dowladda kenya ayaa howlgal magaalada nairobi ee caasimada dalkaasi kenya waxa ay ku xireen shan ruux oo ay sheegay inay uga shakiyeen inay xiri leeyihiin ururka al-shabaab dadka la xiray ayaa isugu jira saddex ruux oo soomaali ah laba ka mid ah ay haween yihiin mid kenyaan ah iyo mid maraykan ah waxaana saraakiisha booliiska kenya ay sheegeen in dadkaasi usoo galay tuhun in ay doonayaan in ay weerar ka fuliyaan magaalada nairobi qaar ka mid a warbaahin dalkaasi kenya ayaa waxa ay daabacday in raggaasi xilliga la xiray ay wateen gaari nooca toyota ah waxaana dadka la xiray ay kala yihiin maxamed xasan baario hodan cabdi ismaaciil iyo ifraax maxamed abshir oo soomaali ah sidoo kale maxamed cabaas maxamuud oo dhalasho maraykan ah balse asalkiisu yaa soomaali iyo maxamed aadan oo kenyaan ah ayaa dadka la xiray ku jiray wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan ciidamada booliiska kenya iyo kuwa lagu magac diray la dagaalanka waxaa lagu yargixisada ay wadaan baaritaano ku aadan dadkaasi la qabtay dowladda kenya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay la kulmaysay weerar dhowr ah oo kaga imaanaya dhinaca al-shabaab waxaana ay sheegeen inay heegan gelisay ciidankeeda ammaanka ciidamada ammaanka dalkaasi kenya ayaa bilii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ay ku xoojinayaan ammaanka magaalada nairobi iyo gobollada kale ee dalkaasi weli waxaad daawanaysaan diiradda shabeelle wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxa uu tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi tababarkan oo loo furay qaar ka mid ah shaqaalaha hantidhowrka iyo weliba kormeelayaal wasaaradda maaliyadda ka tirsan ayaa halka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiramaan ducale beelle maanta waxaan ku shuqlanahay ama ku howlanahay waxa weeye daahfuraanta arrimaha maaliyadda daahfuraanta arrimaha maaliyadda iyo in qawaaniinta maaliyaddu waxaan qabanaynaaba ay hogaan u noqoto taasaan ku howlanahay sidaa daraaddeed maanta inaad halkan isugu timaadaan idinkoo ah the auditors internal auditors yaa xisaab muxuu ahaa auditorska daakhilka gudaha inaad halkan isugu timaadaan oo seminaarkan qaadataan aad baan idinka mahad celinayaa waxaan idinku boorinayaa waxa weeye in aad si fiican u shaqaysaan si fiican wax uga barataan ninkan odayga garanaysaa idin caawinaya waxyaalaha anigu markaan halkan imi aan dareemay inaanay xoog lahayn waxaa ka mid a xisaabaadkaad wadaan auditoriska iyo dhowr meelood oo kale
marka meeshan halkii nan imikaan soo jeedsanay waxaan doonaynaa inaan department-kaas fiican u dhisno ya si fiican u dhisno meel gaarsiino waxa marka sida daraadeed waxaan seminaarkana ayaa bilowa qaar kalena way ku xigi doonaan waan xoojin doonaa department-kaas waxaan noqon doonaa department ugu waaweyn waxaan doonaa idinka iyo hanti dhowraha guud hanti dhowrihiina hanti dhowraha guud inay isku xidhnaadaan wada shaqeeyaan si fiican uga baaraan degaan habka wax loo wado xisaabuhu socdaan dalkani wuxuu u baahan yahay daahfuraan waanu ku calaamadisan yahay inuu daahfuraan ku shaqeeyo soo dhowaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin iminkana dinsoor bangiga caalamiga i b s iyo weliba hay-adda s o s ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen dadka ku nool degmada dinsoor ee gobolka baaya bangiga caalamiga soomaaliya ee i b s iyo s o s soomaaliya ayaa lacago deymo yaryar ah gaarsiiyey qoysas ku nool magaalada dinsoor si ay uga bilaabaan 78 ganacsi yar ah iyadoona deegaankaasi uu ku jiro xayiraad al-shabaab ay kusoo rogtay dadka lacagahaasi la gaarsiiyey waxaa ka mid ah kutubo macalin cabduqaadir oo ah haweeney ganacsato ah oo heshay $800 oo deen si ay ugu qalabayso dukaan yar ay leedahay waxyaabaha ay lacagaha kusoo iibinayso waxaa ku jira bur bariis baasto saliid sokor iyo waxyaabo kale dadkaasi ayaa badeecado waxay ka keensaday magaalada muqdisho waxayna soo mariyeen ufurow oo 45 kilomitr u jirta deegaanka dinsoor kadibna waxa ay si qarsoodi ah ugu soo gudbiyeen bar kontrool oo ay leeyihiin al-shabaab iyagoo isticmaalaya dameero ay magaalada ku keenaan cabduqaadir cabduwahaab oo isna dukaan ku leh dinsoor ayaa sheegay in deymahaasi yar ee la siiyo ganacsatada ay tahay faa'iido weyn oo ay heleen ganacsatada yaryar wuxuuna sheegay inay heleen $900 uu ku camirtay dukaankiisa deymahan ayaa la bixiyey iyadoo la eegay hadba inta uu la eg yahay ganacsiga qofka uu haysto waxayna ganacsatada ku bixiyeen muddo 10 bilood ah mashaariic deymahan yaryar ayaa midkii ugu horeeyey ee bixiyaan hay-adaha maaliyadda sida i b s iyadoo lagu gacansiinayo ganacsatada iyo ku nool deegaanka dinsoor ee xayiraadda ay saareen al-shabaab waagaakeen daawadayaal qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka diradda shabeelle ayaan soo gaarnay dowladda turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto kaalmada iyo weliba garab istaagga shacabka soomaaliya islamarkaana aysan waxba u dhimin weerarada al-shabaab ay u geystaan shaqaalaheeda turkiga ayaa cambaariyey weerar ka dhacay caasimada soomaaliya muqdisho kaas oo ku dhaawacmay tiro rayid ah waxaan dhaleeceynaynaa weerar argixisada ee lala beegsaday dadka rayidka oo aan waxba galabsan oo ku dhaawacmay 11 qof oo rayid ah ay ku jiraan 4 muwaadiniin turki ah ayay wasaaradda difaaca turkiga ku sheegtay barteeda twitterka bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in turkiga uu sii wadi doono qirab istaagga walaalahooda soomaaliyeed wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga ayaa sidoo kale waxa uu dhaleeciyey weerarka isagoona ku soo qoray bartiis twitterka weerarka ka socda soomaaliya ma hor joogsan doono dagaalka aan kula jirno argixisada si laga soo xigtay saraakiisha soomaalida ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay 20 kale ay ku jiraan muwaadiniin turkiga waa ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ah lala beegsaday kolonyo booliis ah oo la socday qandaraasayaal turki ah oo ku sugnaa muqdisho wasiirka caafimaadka turkiga iyo safaarad turkiga ee muqdisho ayaa sheegay in muwaadiniin turkiga ay ku dhaawacmeen weerarka inay ku jiraan qandaraaslayaal dhismaha wadada xiriirisa muqdisho iyo afgooye toddobaadkii lasoo dhaafay ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay markii bam wadada dhinaceeda la dhigay lala beegsaday ciidamo amniga ee ilaaliya muwaadiniin turkiga ee ka shaqeynaya dhismaha wadada ka baxsan muqdisho weerarkaas oo ay sheegatay al-shabaab bishii hore ee diseembar sanadkii 2019-2020 85 qof ay ku jiraan 2 muwaadiniin turki ah ayaa lagu dilay in ka badan 150 kalena waa lagu dhaawacay weerar baabuur ismiidaamin ah oo ka dhacay muqdisho qodobkaas ayaa ugu dambeeyey daawadayaal diradda shabeelle xilligan oo kale ka daawata haddii uu ku dhaaf barnaamijkan waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena
mama.